waxaa faantay sooma adiga haddii ay aragto midin leed ani haddaa ku arkaa laba calimaba isweydiinaysaba halkaasaa kaa jarlaa weliba orodo gaalada xunta orodo boobka boobka kaniisada ugeli boobka boobka maya adiga dudubilaa ka taa aniga nin heer ugaas ah maqlisama ugaas nuuro curad ugaasbaanaa anigana maxamed camal ah markaa idish intay aade markumaa gele cidimaba ikaa qabsanaysa gaalku diyamaba lahanba maya maxamed camal saas maabo maxamed camal saas maa way kor iga ilaashadaan kor iga ilaashadaan soomabi horta maxamed camal cidda adiga gaal ini difaac isku midaatin qoortaa laga wada jari qofkii gaal difaaca ordo gaalka xunka boobka ordo ugey waxaa dhahdaa nin baa iyo hanjabay dhe waa ogahay kaniisadaha lacag kaga qaadatiin adaris baan ha dhahdiin waa nala faquuqaa ha dhahdiin waa nala yasaa ha dhahdiin waxaa nala maaroonitka magaladaadhag waxaasoo dhan baa anigu waa ogahayordo gaalada ugey intaa gaalada ugey caawa lacag weynaa ku helaysaa bishan salari waa lagu soo siyaadinayaanoodubilaa maxamed camal adoo maqlisama maku dili karo sababto ah maqlisamo kale ayay ka aaraa ani hadda adisho maxaa camal kale ka aaraa marka ma fahmo sorto marka hore may waa marka laba qof oo muslim naha weeyaan dadka muslimiinta way isdilaan qabiila isku dilaan hadda laftigooda ka aaraan eg waxaa jira waa in qaata aayadda qur-aanka ee xujuraad ku jirta ilaahay ayaa qur-aankiis noogu sheegay hadday dad muslimiina isdagaalaan ay isku dhacaan fa aslixuu baynahuma hadday qola diido qoladii diido oo dulmiga diido walaalahood raaligeliy waaye usoo hoyo waaye in maxaalilaha ay sheegeen laga qabto diintan amrays taas waa wax islaamka ka dhici karo waaqici dhici karo weyaan laakiin gaal iyo muslim hadday noqoto adiga gaala ku dilo in adeerka ani iisoo hilinayo ila safanayo waayo adugu gaal baa tahayba dhiiggaadu waaba maxaalilaha isaga dhiig ma bilihidba gabadha muslimanta waxaa ka liidataa gabadha caadiga ahee muslimada markii la dio konton weyaa diyadeedu gaalka diyadiisuna waa gabadhaasu laba loo siiqayba hadduu nin gaalo oo iska socdo musaafir oo nin muslima ku xadgudboo dilo waayo islaamku xadgudubka ma ogola in dadka lagu xadgudbo kowdhe qof gaalbrother haddaanku adaan ku dhaho xalay hadda dhow gabar maqlisama iga tagto la saxay xalay adaan ku dhaho ta waa waxyaabaha daciifka ahee islaamku aa ku jaa'ifiyeynaysina hablaha islaamkaay ka mid tahay oo jaa'ifada ee maxaalilaha isha dulinimada inka muuqatay hadaladiina waa wada daciif ilaa kuwin kuwaaweyne maxaalilaha isaga maxamed liya kan canada jooga iyo kan maraykan jooga iyo kan sweden jooga iyo kan waxaas dhanba waa wada hadalna anugu intaan islaamka u ballaqo war haddaa islaamka ka baxdeen dadka islaamka haynka nabad galo intii ilaahay kitaabkiisa laynkaga soo qabanayo gacanta laynku soo dhigaya mar un gacanta islaamka waa ku soo dhici doontiine gaaladii gaaladii ku dhalatay islaamkiyaa islaamkiisoo gelaysoo arkay inay baadil ay ku sugan yihin iyo riyo qiyaali ay ku sugan yihiin ay arkeen markaas islaamkiisoo gelayaan boobab dhan oo adiga diinta kuwa ka dhigaysatiin qaar ka mid a ayaa diinta islaamka hadday soo galeen iska ooye ay dheh ma nimcadaana naga maqneed adiguna haddaa nimcada diinta sharafta iyo karaamada le bal eeg alxamdulillah ilaah ma hadda iska ilaahaygii gaal iga sarreysiiyey ayaa u mahad celinayaa leyla wanahaada shukrigiisana ma gudi karaay gowdhe marka adiga adduunkana karaamad dara adduunkana karaamad dara ku dhammaysanaysaa iyo fool xumo aakhirana jahannamo halka ugu liidato ugu xun ee ugu kulul buu ilaahay ku geyn marka anigu waxaamaanta ku sirbaxa dhegayso adiga sacuudi carabia soo ma joogsa ha sacuudi carabia joogo ninkaas sacuudi carabia jooga iisoo hanjabay dhe bishan salrigoolsiyaadinaya maya xaggee ka joogtaa ani waxaa deganahay makaa degana aniga waa kutusi karaa hada ma cimaaradaheedii ha itus hal mar itus ya hal mar itus inaad maxay noqonaysaa laakiin caadi adiga caadi weeyaan waa kutusi karaya telefonkaad miisoo diri kartaa lambartelefonkaadmiisoodirikartaa maya waa kuusoo diri karaa haddaa faa'iido leedahay waxay u baahan tahay mar qofku hadduu gaaloobo inuu dadka maxaalla isag gaalnimadiisaniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa sir yar ku sheegay dhegeysa marka
ولي قف الله يسوع قال مش ما يا جوني جوني وحش أمس كيسا كرا أمس كوش ما يا حكوش ما حد ما يا حد أسر كوش يا هذه هذا سعودي عربي جوكتو ورون تاتا هاي ما أنت أيان كيت وحاوية سنين ما أنت واي سنين ويا واسو مناي جمع ما أنت جمع هذا هبين كسب دقة حبس سعودي حنيا لا يقتل دونا يا هبين كسب دقة سوق لاي ما أنت جمع هذا اسكسو تكو قطب جمع هذا مركز كسو بحده والو قبض دونا حبس جا أيال ووجر الدير دونا هبين كاس يعني أنا وحن كتوسا إنا كقطر بدنت إنا كقطر بدنت هاي أو أد أد وقطر بدنت ضد كيوروب يقصو يقان جو أديها كقطر بدن هذان يقفل هذا السعودي أسوال لنا أديك مكتئب وحيقول بلنا ما ننت الجمعة ذا بينك سبدي سوق جلسو حنيا هذا معناه أنا ترى حنيا هاي قراء عن أريا وارسكو أنا ترى يقول بلنا واحد وكرياس ضعيف كا ضد ك مرتدين ت دين ت إسلام كإلهي كعاسي بلا كرامة كهلان الحمد لله وحو أنا إلهي قدرت إلهي فعلبهم كواي قدر كرسو يقط مادة أنت تاسو سنة جرا صدن صدن يا حب حابة جرا إن ده يسلي ركامي صدن يا حب حابة جرا كتاب كي قرآن كا ميدك تكويسة وحشرنا لما كل من أنت تاسو قالا أدقيو إلى ور إلهي كيابا ورهوك باكسو عطان ضد مدن وحاجر عنو بوديس أو أول سقادة جرا ويسلا أو بوديس هذه لبدن بيها كشاب يا لبدن بيها كشي مش أقول لك سعودي أجوبتك كشي لبدن بيها سعودي كشي وحاس قال هذا أشاق وحا قال هذا أشاق قال هذا مارك أي وبابك يقول شاكي وحا قال هذا أشاق قال هذا مارك أشاق أنا هاي شيء أنا قد مسلمين هجوغا الحمد لله طريقة أكبحة بالصلاة طريقة أكبحة بالمسجد